السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى تطاوض يال ميل كستوى أتكسو قنتهين يحل كستوى نطاوان إستان ومركة لأي برنامج كي كولنك غرفين تا وحمان تمرتوكو آه سعيد حسن إسمان سعيد حدقين يدالك مرايكن كغارهان قبل كنتاكي أولو أوهايو سعيد وانين دان يرأه ما شاء الله ويهلو دينا وانين قرايا وحن شعيلا هاي تعب قرايا أو سميي inaan waxoogaa gorfayno isla markaana aan su'aalo kala duwan ka weydiiyo laba buug oo daabacay oo midna uu gacanta ku hayo in ka karana uu sharaxaad naga siin doono in Saciid soo dhaw aad baan u dhawaahay Cabdishakuur oo aad baan kaga mahadnaqayaa maaratay kulankan qiimaha badan oo maaratay maanta ila yeelanayso si aan u gorfayno buugan aan qoray oo raba inuu noqdo maalad mid wax tar u leh bulshooyinka Soomaaliyeed ee dhammaan muslimiinta insha Allah ta'ala. En Saciid haddad in yar noogu noqoto oo aad dadka isbarto en Saciid ma sha Allah ninka koofiyad xidhan ee khamiiska xidhan waxa laga yaba maraxil kala duwan iyo nolol kala duwan buu soo maray en qoraalkani in aad qoraan noqoto ama aad wax qorto wax sahlan dabcan ta kuma yiman wareys laga qaaday waan daawaday marka guudmar yar waxaad ku samaysaa Saciid goorma ayay u bilaabantay nolosha Mareykanka ama Mareykanka sidee baad ku tagtay yar marka sharxaad yar ku waran noloshaada hore horta nolosha Mareykan intaan guudagalin waxaan rabaa maaragtay taariikh gaaban oo maaragtay ku saabsan nolosheyda inaan ka waramay insha Allah ta'ala Saciid horta waa wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeedo gobolka Gedo Soomaaliya gaar ahaan magaalada Ilaahay balad xaawo wuxuu soo galay waddankan Mareykanka 2015kii ka hor wuxuu ahaa qof aad u jecel wax qorista laakiin muusan helin gacan qabasho xag maaragtay oo ah waxyaabaha kumbiyuutarada ama maaragtay qof tafatir ah muu helin laakiin riyada maaragtay qorista ah wuxuu ka dhabeeyay marka uu waddankan Mareykanka soo galay ayaad ka dhabaysay inaad riyada isbax qorto. Saxa. 2015kii waad Mareykan gashay, maasha Allah. Waxa weeye 7 sano laga joogaa. Waa geedi runtii dabcan aad u dheer. Yaani waxaan malee Kenya ilaa ya Mareykan. Kenya aad ka tagtay markaa? Waxaan ka soo galay dhankaasi Kenya ha. Waxaan soo maray laba xiro oo qorti ah oo la soo dhigi jiray xagga dheer. Kadibna ka kuma maaratay ku noola. En adigoo geeda ka yimi markii damana Kingali tagay nolol labada nololood isugu ka xig. Sidee bay noloshaadu hore noloshan dambe? Kolay horta meeshu Allah subhanahu wa ta'ala amni iyo wanaag kugu sii horta waa deegaankaaga. Laakiin alxamdulillah horta labada nololood waa kala duwan yihiin marka laga hadlo maaragtay xagga wax qorista iyo maaragtay xagga aqoon raadinta sababtoo ah dhankaas badanaa qofka gacanta kuma dhigi karo dhigane maaragtay wax badan uu ka faa'iidayo maadaama maaragtay teknolojiyadii iyo horumarkii uu aad u maaragtay u hooseeyay. Waa hagaag waxaan jecelahay markaa inaan toos u galno geedigaagii xagga qoraalka marka waxaan jecelahay inaad guudmar yar igu samayso sababihii kugu riixay inaad wax qorto weliba qoraalkaagu noqdo dhinaca diinta. Maasha Allah, Cabdishakuur, horta waa su'aal wanaagsan. Kitaabkan ka hadlaya tawxiidka inaan qoro waxaa keentay arrimo dhowr oo isbiirsaday. Waxaa ka mid ahaa maadaama meesha la jooga ay tahay qurbo, qof kastana uu aaminsan yahay fikir gooni ah, qof kasta wuxuu isku dayaa fikirkiisa inuu maaragtay kugu qanciyo. Maadaama aan ahaa arday dhigta maaragtay iskuulaadkan Ingiriiska lagu barto, arday badan baa ila dhigan jirtay maaragtay iskuulka oo maaragtay diimo kala duwan haysta, kuwa maaragtay diinta Hinduuga haysta, kuwa Kiristaanka haysta, iyo kuwa diimo kale haystaba. Badanaa marka hadal iyo maaragtay wax isdhaafsi waxaan badanaa aan maaragtay wax isdhaafsan jirnay kuwa maaragtay diinta Kiristaanka haysto, kuwaas oo aad maaragtay isugu dayay jiray in maaragtay caqiidadooda waxay aaminsan yihiin iyo soo bandhigaan si aan u qaato. Marka inaan tawxiid ka hadlo waxaa keentay inaan maaragtay anigana tayda aan la wadaaga si maaragtay Allah subxaanahu watacaala raali uga noqdo ay ayagana diinta u qaataan. Waa gartay marka siyaasad ku waday dadaalka idin dhex marayay
ayaa kugu riixay markaa inaad buuggaa qorto? Sax waa haa, dadaalkaas iyo maaragtay buug qoristan arrinkaas baa igu dhalay markay maaragtay damceen inay diintada ii soo bandhigaan. Adiguna aad diintaadii islaamka u bandhigtay oo aad u sharaxday. Sax waa haa. Dadaalka iyo dooda ay idin dhex maraysay siday u saameynaysay maankaaga, adiga saameyn noocey bay kugu yeelanaysay? Kolay, qofka markasta uu maaragtay isweydaarsi diimeed uu galo waxaa ku dhalanaysa maaragtay arrimaha qaar la weydiiyo, mararka qaar inuu asaga xataa uu baaris ku sii sameeyo sii baaro, maadaama ay ahaayeen dadka rabay rumaysadkooda inay iisoo bandhigaan. Aniga waxaa igu dhalatay in dadkan waxay aaminsan yihiin aan raadiyo oon buuggooda Bible-ka aan akhriyo si maaragtay aan anigana xog ogaal u noqdo oon u ogaado waxay aaminsan yihiin raggan. Marka baaristii faraha badneed iyo akhrintoodii kutubta ay ayaga aaminsan yihiin baa keentay in maaragtay dhiganahan aan qoro oon la wadaago maaragtay ummadda muslimiinta ah. Adigu diinta islaamka aqoon intee le'eg baad u lahayd? Aniga alxamdulillah horta qur-aanka waa soo dhameeyey ilaa 7 sano ugu dambeysay macalin waxaan ka ahaa hadda gobolkan aan joogo, arda badanna waa soo saaray, ilaa welina waxaan aaminsanaa inaan ahay arday u baahan maaragtay inuu weli wax sii barto. Marka salkaaga aqooneed ee diinta wuu dhisnaa? Alxamdulillah, haa. Maasha Allah. Marka doodihii igu yar noqoto, waxyaabaha sida gaarka ku damqayay maxaa ka mid ahaa? Yacni marka ku yidhaahdaan diinta Kristanka soo gal, ay kuu sharxaan, adiga maxaa si gaara kuu taabanay? Aniga si gaar waxaa ii taabtay dhacday mar aan ku jiray maaragtay fasal luuqadda Ingiriiska lagu barto. Markaasna waxay ahayd kadib marka aan bilaabay inaan maaragtay wax baaro oon akhriyo bugaagtooda. Markii aan bilaabay inaan bugaagtooda akhriyo, ayaga baan bilaabay inaan markaas dacwadda maaragtay islaamka ugu yeero. Waxaan xasuustaa arday xaggaas iyo waddanka ka yimid Congo inuu maalin arrin maaragtay dacwo ku saabsana u soo jeeday inuu ka xanaaqay, kadibna maaragtay macalinka ugu tagay inuu u dacwoodo. Marka arrintaas ay igu yaabbadnaad arrimihii maaragtay markaan aqoon isweydaarsiga aan sameynayna aadka iga yaabay. Marka ma wuxuu ka xanaaqay sidaad ula hadashay, mise wuxuu ka xanaaqay sababta aad ula soo hadal qaaday arrin diineed? Wuxuu ka xanaaqay anigoo Kristan ah ninkan muslimka ah siduu maaragtay buuggeyga igala hadli kara oo kale. Marka doodana dhexeg marta, marka ma doodiba aad keysan waayey, sidee wax u dhaceen? Dooda waxaa soo dhex galay qodobo maaragtay u caddaynaya iftiinka iyo wanaagga islaamka. Marka wuxuu diidanaa kiisu inuu kasoo tago uu runta qaad, marka isagu runta ka cararay wuxuu bilaabay inuu maaragtay difaac gala. Laakiin maxay ku kallifay inuu macalinka kaa dacweeyo idinkoo labadiinnuba inta dooda joojisan asaa u kala tegi karayay? Kolay, waxaan dhihi karaa inuu maaragtay ka gaashaamanayay inuu runta ogaado, sababtoo ah qofkan hadduu sheyga uu rabin wuxuu raadiyaa dariiqooyin ama wadooyin ama tub fara badan uu maaragtay runta uu iskaaga indha tira. Marka wuxuu islahaa haddii ninkan hadalka uu sii wado ama maaragtay iimaankiisa iyo rumaysankiisa aa qaadataa. Laakiin Siciidow, ninka xabad kumaad hayn, waad doodayseen marka hadduu dooda mise ninka waad u hanjabtay? Maya maya, meesha waxaa la yidhaahdaa hubka ugu wanaagsan uu qofka isticmaali karo waa aqoonta. Meesha waxaa laisku haysta oo keliya hubka maaragtay aqoonta, laakiin hub kaloo caadil isku jira meesha maaragtay ma jirin. Marka ninkaasi waa kula kaftamaya, laakiin ninka waxaa muuqatay inaad doodii muquunisay. Marka halka ahayd ama inuu isdhiiba ama inuu saa kaa tago, de in awooddii kaa saraysay xagga maamulka oo iskuulka kale uu kaa dacweeyo, adiga sidee markaa kuu saamaysay? Aniga horta kolay arrinkaas, arrinta aan ka bartay waxaa kamid ahayd qofka inaan maaragtay ka fikiro meelaha lagula doodi karo mise meelaha diinta loogu soo bandhigi karo, sababtoo ah shaygan aad xambaarsan tahay waxaa la rabaa inaad ku lamaanaysid xigmad. Marka arrinkaas baan aniga ka faa'iiday. Markaan ayaga qaarkood xataa bilaabay inaan dacwad usoo bandhiga, qaarkood ba waxay bilaabeen inay dhahaan new maadaama buuggeena sixir cayda ku qoran aad xasuusanaysid, shaydaanka arrinkaas kugu caawiyo maaragtay kusoo xasuusiyo oo kale. Marka adigu Bible-ka si fiican baad u akhriday si aad iyaga isaga dhiciso mise inaad kolay iska dhicin ma ahayn? Waxay ahayd maaragtay hor dadkan wanaag iyo kheyrka islaamka ogaadaan, qaladaadka maskaxdooda ku jirana maaragtay ha ka baxa, sababtoo ah
شيئا إسكدعين ما رأسي هدونا وضوادب إن رج إسكدع يا ربي كعفنا إسماعيل ما رجل كران ما شاء الله ما شاء الله مرك هذا هدف يا جوح وها إن الدات كان دين إسلام ك يوانا جيدا إيو سرين تدين عتستو وأضبان دكتو أدخو خن عيسو صح وسهل ودنا ما رأس آخرنا الجنة وقلنا أونا بدبادن لذلك هاجي عيد بكو جوليستي الحمد لله مركي أود ما يسافر وحنقوم راح حاجة إلا إن يابليس وحاجة ليرى أن شهادة وقوانا متاجد إلها خالد بن الوليد أو كأجيا الميل كرميل أي دهان أو مول وينا ما شاء الله ما شاء الله إن إلهي أشري حسنات خاص هو هول هذا ذو علوس وأنا ينيل وأنا ددال دينيت وأنا هول دعوديت مركا هول سهلا معها إن رب العالمين كم بام يوم بأب المرينتي ذو قصين كره إن وحنتونا يا سعيد وأنا أقوله بو قاعدو بحصي the only one وربط قرآن كيس بلوغ إن كتاب كان أنا أقول مقعدنا the only one إن قرآن كيس وحب لو دمر أن سفر كجوا غي قبل كتكسس وبلو داي تحرعي تحرعي ذا كجرا بو قاية قريس تيسا إلا هي وحي قالة تمارة في مدة een lix bilood ah haye marka kadib baa loo xalo diray tafsiire maaratay saaxaga luqadda baa loo diray kadib marka buug uu soo baxay sanadkii 2022 uu soo baxay bishii juun een miyad gacanta ku haysaa tusi karaysa buugaas si dadku aragto uga qaataan kitaabku waa kara waxaad ilaahay the only one qoraal magaciisana qasas uu ku qoran yahay سيد عثمان ان وحان في ليون هي دغانه تعب بدن جلسي ان لخ بلود باد قريسي لخ بلود ان محد مهمه سيجار اوتيس مهمه وحان سيجار اوتيي ان شيء كان ان انا وقت فيو او وقت يقاطو او ان كدغين شيء هل مران دميه سببته اه مركو قفكه قرايه وح قرايه وحال الربا إنه وقتي وقاصر فيها لو دمارتي وإهل قضبة مهم أه وكلها اللي كربلو شوين تمكى سوح وصبان ديقان لكن قفك دود دك دادو مارت الشيء غاسو قرم ما نقرى الشيء مربلا إن مركا هدا نوير عيلي سادو أنه وان محو سيقارة وغهض ليا أو فاهينا يا وطاتك برايا The only one هرتا وكتاب توحيد دك وعبرا يا مارت إنه الله سبحانه وتعالى ودوادان الله سبحانه وتعالى عبادة أبر احتران عندنا إن الله سبحانه وتعالى لو ذا جرين إيه الله سبحانه وتعالى جعل أذان وحاكر ذكر فهنسينا يمهيمة أولي هاي التوحيد ما شاء الله مركا إن و و لقنا حمبارسن برشد إلهي صحوة ها إن الله سبحانه وتعالى أونك أونكو أبوري الله سبحانه وتعالى برتان إذا برتان إن أفف كيف أتكو قرت ما إمك ما أف إنجليش مثل أفف كلا هذا بجناها نقول كو قرنا أف إنجليش وكو قرنا هاي لكن مستقبل كده وحن رجينا إن شاء الله تعالى أفف كلا إن أبدنا رب دوكرنا إن شاء الله تعالى إن إنتو لقي مبوق وين با مبوق يربا إن وبقول لبعضني أفر إن بجنا تاس أول ما أها قصو مارت وآخرين كنا وقال لي لبعضني أفر إن حاجة السحتان ك يا كعلاقة يبقى عطي إن كسعة كسعة عبد الشكور حاجة السحتان ك مركز لبوك على قاضو ضد أقونه لا حاجة الدين تسلام ك يضد حرفة أقونات له يحف حرفة يعني السحتان ك يعني يعني لجنا ياشا مركز لبلا بعد جو سكودا ريا كسعة حاجة سحيدة حاجة الوقدة وحا مارك سحي إننا إدهان ستيفن أو كونول قبل كهدا أن دقنا هاي مغالي إدهان ليكسيتون لكن حاجة دينيا نهان مكلي رهدو علما بضن بان أبان ديغي إلا أولينو أبان ديغا هاي مارك وحاكمي دها الشيخ مفتيئها أو ميشيغان هذا دقن مركا إساقا عينين إساقا كسية كس عضا آه أصلًا ما كان أبن لي جهودا كتاب أنفع على أمد وح وترايا ما ركسي وفصحان تهينا أمد أبن لي. and مركي عاد ضاع بعضي
ee uu soo baxay bandhig ma u samaysay siduu dadka u gaaray dadku sidee uga falceliyeen kitaabka bandhigyo maaragt kala duwan baan u samaynay kuwa lagu qabtay maaragtay masaajid lagu qabtay oo dhacay december bishii december saddexdeedii midkii weynaana waxaan ku qabanaysanadkii hore kowlaatankii sanadkii hore mid kalena waa u qabanay oo ka dhacay moolka weyn ee ku yaala minneapolis ay dhahan carmel mall dadku sidee uga falceliyeen sidee u arkeen dadka alxamdulilah kuwa akhristay waa soo dhaweeyeen maaragtay waxay dhahen waa kitaab aada u qiimo badan waana maaragtay waana la wadaagaynaa ubadkeena si ayagana uga faa'idaystaan insha allahu tacaala waxa uu soo baxay 2022 xagga sanadkano waxaan u malaya inaanad inaanad sheegin mar u malalaya haddaan ilowsanayn marka 2022 bishii buu soo baxay bishii wuxuu soo baxay juun buu soo baxay bishii juun 2022 ayuu soo baxay waxa isna intaynaan horta ka bixinayn intaynaan dhiganaha ka bixin xagga qoritaanka tacab noocyo baa kaa galay adigu ma tahay qof af ingiriisiga aada uga dhisan ma qof baa kaa caawiyey ma soomaali baad ku qortay markaas haddana ingiriisi ka dhigtay bal xagga qoraalka sidee baad u qortay xagga ingiriiska alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala waa hiba xaggiisa iiga timid ilaahay subxaana watacala luqadaas wuu ibaray ingiriisi baan ku qoray marka hore soomaali kuma qorin kadibna ingiriis uma turjuman laakiin ingiriis buu ahaa markaan qoray qoraalka waxaa lagu sameeyey oo keliya maaragtay saxiid baa lagu sameeyey kadib saasaan kitaabka ku daabacnay marka af ingiriisigaagu waa heer sare alxamdulilah maasha allah marka sideeba qoritaankiisa marka inta badan yacni hibo hore qoraal miyaad lahayd oo yacni waxaad ahayd dadka yaraantoodii qoraalka jeclaa akhriska jeclaa mise wuxuun baa kugu riixdoon arrintan diiniga ee dacwaddan aad ku jirtay markaan yaraa waxaan ahaa horta dadka jecel maaragtay inay wax qoraan waxaan xasuustaa mar aan dhigan jiray maaragtay iskuul lagu dhigan jiray diini iyo maadi inaan qoray buug dhan oo maaragtay ku bixi jiray luuqadda carabiga marka iskuulka waxaa nagula beri jiray waxay dhahaan xiwaar ama wada sheekaysi marka wada sheekaysigaas intaan soo qaado baan kelmado cusub intaan ka bixi baan macnaha soomaaliga ku aqooli jiray marka qoraalka nin jecel baan ahaa iyo akhriskaba laakiin maaragtay sidaan hore kugu sheegaba maaragtay inaan kamira dhaliyo markaan qurbaha imid bay maaragtay uu allah subxaana watacaala ii suurtageliyay marka xilligaa hore goormay ahayd sanadki haddaad naxas marka aan qoraalkaas buugga carabiga sameyn maa ka hadlaysa markaa xiwaarada qoran jirtaed urin jirtay sanadkii 2013 bay ahayd maasha allah maasha allah siciid waxaan jecelay inaan u gudbo inkastoo aanad iminkaynn dhigano kale aad qortay oo isagana inin aad ila wadaagi doonto in magaciisa oo runtii markaad ii sheegta isaguna uu aad iyo aad u cajiib u yahay marka dhiganaha kalena ku soco magaciisa nala wadaag iyo wuxuu ku saabsan yahay dhiganaha labaad wuxuu soo baxay sanadkan 2022 waxaa la yidhaahdaa live with the qur'aan oo soomaali ahaan ku noqonaya la noolaw qur'aanka marka dhiganahaas wuxuu ka hadlayaa qofka qaabkii uu ola noolaan lahaa qur'aanka marka dhowr siyaabood kagama hadlin laakiin waxaan kaga hadlay hal qayb oo ah in qofka siduu qur'aanka ula noolaan kara ay tahay inuu tafsiirka qur'aanka iyo macnaha qur'aanka u fahmo marka siduu u qoran yahay ma wuxuu u qoran yahay ma gorfaynba ma aayadaad xiganaysa qaabku u qoran yahay na yar dhexgeli qaabku u qoran yahay buugga waxaa waaye waa xigasho aayadood aayad baan soo qaatay oo kale kadib aayaddana maaragtay qaybqayb baan u qaybiyey kadib waxaan ku soo qaatay hadalladii culimmada aayaadka qur'aanka waxay ka dhaheen suubana wuxuu ka yidhi marka qaab noocaasa tafsiir ahaana u qoray nabiga caleyhi salatu wasalam maasha allah la noolow qur'aanka ma waxaa jira
aan ujeedo ka dambaysa oo ku damaqday oo aad u qortay oo nala wadaagi karto? La meelaha qur-aanka waxaan u qoray maaragtay arrin uu maaragtay macalinkaygii ila wadaagay oo ku saabsanaad arrin tafsiir. Nin baa wuxuu aad u sheegtay inuu maaragtay tafsiirka qur-aanka aad u garanayo. Markaas baa maalin maalmaha kamida baa maaragtay suuratu lwaaqica aayad ku jirtaba waxaa lagu yihi tafsiiri macnaheeda noo sheeg. Aayadda waxay ahayd wakuntum aswaajan thalaatha, oo macnaheeda ay tahay maalinkii qiyaamo saddex koox baad noqonaysaan. Maadaama ninkan uu sheegan jiray tafsiirka qur-aanka inuu yaqaano, baa kelmadda aswaaj wuxuu u qaatay xaasas, wuxuu yidhi marka waxaad noqonaysaan saddex xaas baad noqonaysaan. Marka ama nin idila jooga Mareyka kamisa waa nin waa arrin xilli hore dhacday. Waa arrin dhacday oo maaragtay macalinkii goobjoog u ahaa. Marka arrin ninkaas arrintaas la weydiinayo. Macalinkaa kaaga sheekeeyey aad iyo aad. Marka arrintaas adiga ku taabatay, marka sidee adiga kuu taabatay, maxaad kala dhex baxday adigu? Ani waxaan kala dhexbaxay qofka haddii uusan fahmin macnaha qur-aanka awaamirta Allah subxaana watacaala inuusan maaragtay fulin karin. Marka si uu awaamirta Allah qofku u fuliyo waa inuu fahmo kitaabka Allah subxaana watacaala soo deji. Maasha Allah. Adiga iyo tafsiirku waxaan u malaynayaa inaad si fiican isula falgasheen. Tafsiirka si fiican alxamdulilah, culamo badan baan kasoo akhristay sheekhay dhahaan Sheekh Salaad oo xaggaas iyo qaxootigii joogay, iyo Sheekh Salaad dhahaan Maxamed Sheekh Ibraahim cafwan oo maarata hadda Minneapolis degan. Maxaad ku dooratay magaca ah la noolo qur-aanka? Waa magac taabasho leh. Sababtoo ah markaad qur-aanka dhex gashid oo qur-aanka fiirisid, qur-aanku waa nolol waay. Marka maadaama qur-aanku uu nolol yahay, qofka hadduusan shaygan fahmin lama noolaan karo. Waa tusaale yaraan ku siiyo, hadduu maanta saxiifka warqad kuu soo diro, warqadaas waxaa isku dayeysaa inaad fahantid xaraf kastaba. Marka maadaama kitaabkan uu yahay kitaab Allah subxaana watacaala noo soo dejiyey, waa inaan akhrinna aayad kasta ku qoran si aan maaragtay u fahanno oo la noolaano maaragtay nolol adduunye aakhirana waa ku helaynaa. Siciid, markaad adigu imikaad tusaale nolna siiso, sidee baad qur-aanka ula noosha? Qur-aanka horta ani ahaan waxaan ula noolahay dadkiina uga faa'iideeyo, maadaama suubana uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qofku waxaa dadka ugu kheyr badan qofka qur-aanka mar dadkana sii baro. Waxaa kaloo qur-aanka ula noolahay akhrintiisa inaan aniga akhriyo, sababtoo ah dadka shaygaad uga faa'iideynaysid adiga haddaad akhrinin, ku tadaburin ama ka fikirin lama noolaan kartid. Qur-aanku noloshaada halkee buu kaga jiraa? Qur-aanka noloshaada wuxuu kaga jiraa kaalinta koowaad, sababtoo ah qofka mu'minka ah qur-aanka kaalinta koowaad hadduusan gelinin, qofkaas maaragtay iimaankiisa nusqaan baa ku jira. Sababtoo ah shaygan waa shaygii noo xadaynayay nolosheena iyo qaabka loo rabay inaan u noolaano. Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa runtii dad badan inay xogtaadan ay runtii aad iyo aad uga faa'iideysan doonaan. Maasha Allah. Daawada halka qoreyska kala socotaana waa YouTube channelka Hogatusa 2 ama Facebook page-ka Heer Sare Maxamed iyo baraha kale ee bulshada. Waxaan jeclahay dadku inay muuqaalka sii baahayaan oo ay dadka la sii wadaagaan si ay dad badan runtii ay wareysiga u arkaan. Siciidow, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, buugga hore ee aad soo saartay ee The Only One miyuu jiraa meel laga heli karo oo Mareykanka ka baxsan? Buuggan The Only One waxaa laga heli karaa 15 dal. Sweden aa kamid ah, UK waa kamid ah, Canada kamid ah, dadka Norway deganna way dalban karaan. Sida aan filayo waxaanu ugu imaan karaa 2 usbuuc kadib. Marka Amazon baa maaragtay laga heli karaa. Markaad gashid waxaad ku qoraysaa buugga magaciisa iyo qoraaga, kadib uu kusoo baxaya. Maasha Allah. Adigu miyay kuu qorshaysan tahay inaad Mareykanka ka baxdo oo deedna aadin socdaalka iyo adiga iyo dhiganuhu aad socdaashaan oo wadamo kala duwan aad tagto oo dabcan
dadka aad bandhigyo kala samayso. Qofka muslim horta inuu noqdo lama rabo maaragt qof asaga khayrka isku kooba inuu khayrka faafiyo wanaag dadka gaarsiiyaal rabaa. Waa ii qorshaysan tahay inaa maaragtay safar u galo si wanaagan iyo khayrkan iyo hamigan diineed aan wado inaan maaragta walaalaha kale ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba inaan la wadaago waa ii qorshaysan tahay. Insha Allah. Su-aashii hore haddaan yar ku noqdo, ma dhiganaha the only one baa laga heli karaa wadamada mise la noolo qur'aankana waa la helayaa mise nagu yar noqo bal xogtaan yar? Labada dhiganaba waa laga heli karaa maaragtay 15 dal dalalka kale ee Amazon ka shaqeynayna ayaga maaragtay qaab shipping ahaan maaragtay ugu diraan. Siciidow gunaanadkii bayn ku dhownahay adagoo nin dhalinyara dabcan inaad dee qorto kutubta diiniga ah sidee bay dabcan noloshaada yani sidee bay adiga ay muhiim kuugu yihiin? Soomaalidu waxay dhahdaa waari may sida war hataa haro. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa markuu nool yahay in wanaag iyo kheyr ay maaragtay ay ka haraan. Marka dhiganayaashan waxaa loo qoray inuu noqdo sadaqatul jaariya ama sadaqa ii socoto ilaa maaragtay uu Allah subxaanahu watacaala maaragtay xaggiisa aan joogo. Marka qof kastoo akhrista waxaan rajaynaa inuu ka faa'iido uuna ii soo duceyn doono insha Allahu tacaala. Haddii aad nala wadaagto saadaal insha Allah ilaahay baa og waxa dhici doona xilliga iman doona hase yeeshee qorshahaaga iyo ku talagalkaaga xilliga dhow iyo xilliga durugsan wax yar nooga iftiimi dhaganayaal kale kuu qorshaysan. Dhiganayaal kale waa ii qorshaysan insha Allahu tacaala oo ka hadlaya maaragtay arrimaha ku saabsan diinta Islaamka taariikhdii waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam dhigana ka hadlayo oon hadda gacanta ku haayo oon rabo inaan soo saaro insha Allahu tacaala iyo kuwo kaloo afka Soomaaliga ku baxaba inaan maaragtay soo saaro si aan bulshada Soomaaliyeedna ula hadli karo insha Allahu tacaala. Maasha Allah. Ugu dambeyntii maxaad jeceshahay dadka wax fariin oo gaara inaad la wadaagto soo dhow? Fariinta aan maaragtay aan ummadda la wadaaga waxay tahay aan noqono ummad wax akhrisa wax noqorta sababtoo ah labadaas arrinba aad bay aad maaragtay noogu hooseeyaan. Waana laba arrin oo muhiim ah oo kitaabka qur'aanka ka warramay iqra wa akhrinti qalimkina waa maaragtay wax qoristi. Marka labadaas lagu dadaalo si maaragtay loo noqdo ummad xag dakhli iyo xag aqooneed ba horumarsan. Maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal. Waa Siciid Xasan Cismaan waxa uu ku nool yahay dalka Mareykanka, waa nin dhalinyara oo qoraaya maasha Allah, oo qoray hadda laba dhigane oo diiniya mid waxa la yiraahdaa The Only One, waa dhigane tawxiid ah oo ka hadlaya Ilaahay inaad dadku si fiican u bartaan iyo awoodihiisa, kala kalena waxa weeyaan la noolo qur'aanka. Labadaba wuxuu ku qoray af Ingiriisi. Siciid, haddaad yar ku noqoto, maxaad u danaysay inaad af Ingiriisi ku qorto labada dhigane? Marka aan labada dhigane aan qorayay, horta maadaama aan ahay nin qurbaha ku nool, ayna jiraan caruur fara badan oo Soomaali ah oonan akhrinin maarata luuqadda Soomaaliyeed, baan waxaan damcay in ayagana ay ka faa'iidaystaan bulshada aan afka Soomaaliyeed garanaynina inay ka faa'iidaystaan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed oon ayaga Ingiriiska akhrinna oo waddanka ku noolna waan u turjumi doonaa insha Allahu tacaala si ayagana ay uga faa'iidaystaan kheyr. Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale Siciid Xasan Cismaan, waraysiga qiimaha badan ee aad runtii aan kula yeeshay iyo martida aad ku ahayd kulanka gorfaynta. Insha Allahu tacaala mar kalena waynu kulmi doonaa oo dabcan oo barnaamijyo kaloo kulana gorfayna waan isugu iman doonaa. Waxaa idinla socodsiinaya waraysigan uga Cabdishakuur Maxamed Muuse, aniga iyo Siciid baxaan ku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.